Maraykanka ayaa shaaciyay isbahaysiga uu hoggaaminayo ee hawlgalka looga hortagayo weerarada kooxaha yamariinta ee Houthiyiinta. Isbahaysigan ayaa sidoo kale lagu sheegay inuu ka shaqeyn doono sidii si wada jir ah wax looga qaban lahaa caqabadaha amni ee ka jira koonfurta badda cas iyo gacanka aadmeed, sugidda ammaanka maraakiibta iyo xorriyadda socdaalka. Wadamada xubnaha ka ah isbahaysigan ayaa kala ah Maraykanka, Britain, Bahrain, Canada, Faransiiska, Talyaaniga, Netherlands, Norway, Seychelles iyo Spain. Dalka Bahrain ayaa noqday waddanka kaliya ee carbeed ee isbahaysigan qaybta ka ah. Wadamada kale ee Jordan iyo Masar oo dana ganacsi ka leh badda cas ayaan lagu arkin liiskan. Dhinaca kale, Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa iska diiday inay ku biiraan iyagoo ka fogaanaya inay noqdaan halka ay yamaniyiintu beegsadaan mar kasta oo isbahaysigan ay weerar kala kulmaan. Ma aha liis xidhan, waxaana suuragal ah in dalal dheeraad ah ay waqti walba isbahaysigan ku biiraan. Isbahaysigan ayaa Maraykanku uga dan leeyahay inuu ku wiiqo taageerada Xuutiyiinta ay siinayaan reer Falastiin. Isxaaq Cukaashe, CBA TV. ما شاء الله سودة وادا لجان قاد شركة تاليسوم محمل وحي الكود دياريسي اذيق انترنت كاي فايبر اوبتيكا كاسو حواريه سوكا لقو اللهين وقوشي وإشا بلك تيدا انتو سو قد لنايو هذا البقم هاقر اللي ايكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوو وراركا عيارها ايو اونلين جيميسكا هادبا محمل سوق الشقوريقا حفيسكا ايو قوبتا دا شقو فضلا نقال سوحيدي نمبركا قابن 121